معلمين تا يهال ودينا دا اسكول كان غاندي سجندري اسكول عاصمة جمهورية الصومالي لان يا أرضي دا با آدياد بانو بفرح سنة همان تا إنا إنو هالكن اسكول نمادنو رنتي قران والبا وحوليه يشيل دالكو غوصو كعا او قران نمادن تا بقال كمان تا نقطي جمهورية الصومالي لان مستقبل كي بريتو لاتين فرحات غارة وحيسي inaan saaka ku bilowno fasalkan oo dhamaantiin gabdha ah farxad gaar ah runtii tahay een waxaad ogtihiin sida macallimiintiina iyo madaxda wasaaradda waxbarashadu bay nii sheegeen waxaad barateen oo tiina kororsan doontii waxa weeye bacda kitaab illah waa dastuurkiina jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii ah waxa ugu sareeya jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa saldhigow ah dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland wax kasta oo diinteena ka hor imanayay dalka Soomaaliland wax kama jiraan weey marka waxaad barateen waa dastuur beeskiisa ku dhisan diinta islaamka wax kasta oo diinta ka hor imanayay dastuurkeena uu reebaya marka fahanka noocaas aanad qaadataan inaad aqoon u yeelataan wadaniyada inaad aqoon u yeelataan dalkiina inaad aqoon u yeelataan gobolada kale iyo degmooyinka kale dalku farxad gaar ah ayay noqotay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi markii la doortay 2017kii wuxuu ugu horeeyay ee uu qabtay waxay ahayd in wasaaradan lagu soo daro qaybta dastuurka isagoo madaxweynuhu faham buuxana ka haystay qorshihiisuna ahaa jiilka soo socda in ay aqoon u yeeshaan dastuurkooda iyo dastuurka shuruucda ka farcamaysa ee ah wadaniyada marka qofku marka uu fahmo dalkiisa xaq uu ku leeyahay ayuu isaguna helaa xaq uu dalkiisa ku leeyahay marka hadii maanta la inweydiyo ama ay nigaba maqan tahayba madaxweynuhu horeeyay ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee soo kordhiyay weeyii in la barto dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waayo markaad aqoon u yeelato qaanuunka dalkaaga ayaad aqoon u yeelataa qawaaniinta kuwa kale ee dunida ka jira iyo kuwa kale ee dawladaha jaarka ah marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan laynagu toobaray inaad faham buuxa maanta ka haysatiin inaad aqoon buuxda u leedihiin dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wadaniyadaba marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno dalkiinana inaad u yeelataan fiira gaara u bixiso kacaya tihiin maanta Soomaaliland meesha ay marayso waa meel aad u wanaagsan mustaqbalkan soo muuqda maanta ay ugu weyn tahay jamhuuriyadda Soomaaliland muuqashada maanta ictiraafka jamhuuriyadda Soomaaliland uu muuqdana cidda koobaad ee maanta nasiibka yeelanaysa ee dalkan oo la aqoonsan yahay qalinjabinaysa waxbaratay shaqada helaysa waa idinka marka waa taariikh gaara waa nasiib aad dheer tihiin jiilashii niga horeeyay ee dugsiga ka baxay kuwa maanta qalinjabinaya kuwa bilaa soo socda qalinjabin doona laakiin idinku aad noqoteen dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba leh oo jamhuuriyadda Soomaaliland oo beesha caalamka ka mid ah inaad maanta jaamacadahana ka qalinjabisaan iyadoo mustaqbalkiina cad yahayna aada waxa weeye nolosha bilowdaan waxaan mi rajaynayaa mustaqbal wanaagsan guuleysta في آخره وحكوبات فلسانة وحاها المقضو ووريكتد إلهي وي كتابك إلهي مركز قولي ورطان آيات فلين إيسان قوانين تكاليد دلكيننا مركز دينتي منبرتا قرآن كي نبرتا فهم بوحانا كهيستا إنتا ما أنت أتكبرتين دستور كينا جمريد سومالي لانا ووحوي روتي دستور كان سيدينا تاسي هادا إشاكتاي ودوكتهين وقتقي وحوي لأساسي waqtigii la qoray iyo waqtigii dhaqangalka noqday iyo aftidii loo qaadayba dadka maanta jamhuuriyadda Soomaaliland ku qoran dastuurkaasi magacdoodu waa dad aad maanta u kooban oo tiro kooban ay ka nooshahay dhamaantood maanta cid nool ma jirto laakiin dhalka maanta haysteen ayay niga tageen di maanta la ni weydiiyay ayaa ku saxeexan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha ku saxeexaa waa kuma ma Allah uu naxariiste Maxamed Xaaji Ibraahim ciidan marka dastuurkiina jamhuuriyadda Soomaaliland cidda ku saxeexan
ومحي الله نحرستي محمد حاج إبراهيم عجب أو آه مدحوني لبعض إيش سومالي جمهورية سومالي هكذا غيبنا إيش سومالي ما وجمهورية سومالي النجا هي سومالي واحد نود حيسوي جمهورية مركا مركا استوى حد الرئيسين إنسان جمهورية سومالي هديك اللي يدي نسقو ميد نقرأنا مركا واحد ديفرنك نود حيسوي نسقو إنسان نابو جمهورية مركا مركا استوى مدحونا جمهورية وزيرك وزارة أحبرشة جمهورية سومالي قدومي أحبرشة وزارة أحبرشة جمهورية سومالي الدولة كمرة جاسة ما مركا مركا استوى جمهورية هرانيس تعالى إن شاء الله ونقول برارتشينيا ونقول فرح سرعي مستقبل ونكسن وحبرشة أنا سيفي عن أو إلى هاي هني قرب قلو عافمات كان الله لي سياديو والد كينا يدل كينا واحد كغفر حين كرتانو كلها تا وواحد دل كينا لقو أقولين أو لدى قالنتين يو والد كينا أو أدمقشين وحي نقر يابو وحي نفرار عتميسان والد كينا لبادنا معلمين تا معلمين تينا نسيفي عن الدادو الدعدان إذي كنا برهالين يا داعدونا